كدوال لبا ديارة دو سيدي عيدة مكة ترسن كو سيدة غار كاو تاو برنة غرغر ملتيريكي صوماليا ايا ماان تاكسو داقاي مغالة دا بردوين عيدة مدان ايا لاشاقين حوجين ايان عيدة مدى غرغر اي هرو اسي جوغي مغالة دا بردوين وحانا لاشاقين كدوال لبا بقلو عيدن اي ديجي دونان لبا دا مالمو دي سو اعدن بقل اسكري وكامي دا عيدة مدى سيدة غار كاو تاو برنة غرغر اسلامركان كو كلا سعدي labadoodu lumaad oo ah laba diyaaradood ayaa ka soo dagay garoonka diyaaradaha ugu asqaliif ee magaalada Baladweyne ciidamadan oo wata saanada kala duwan ee garabka ayaa la dajiyay qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha waxana la sheegay in ciidamadan ujeedka u yimaadeen Baladweyne ay tahay ka qayb qaadashada howlgalka uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeytu Cismaan oo toddobaadkii afaraad ku sugan deegaanada u dhaxaya degmooyinka Mataban iyo Baladweyne halkaas uu ka wado howlgalka dhana dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ciidamadan waxa kale oo la sheegay in maalmaha soo aadan uu degi doono gaadiid dagaal oo ay ku hawlgali doonaan isku soo wadaa Baladweyne waxa hore u joogay ciidamada ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee gorgor kuwaas oo gaaray ku dhawaad 300 oo askari lana keenay xilligii doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Baladweyne ay ka mid ahayd goobaha loo asteeyay doorashooyinka ciidamadan cusub ee ku soo biiray ciidamadii hore u joogay ee gorgor waxa la sheegay inuu dalbaday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen si ay qayb kaga noqdaan howlgalada ka dhanka xogga goobaysan ee Al-Shabaab Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Baladweyne shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha